Bambiyoogu booga lanka magadari isbarbardhiga af Soomaaliga maitari imahatri awsa hanin diyaari unbo hanin mali professorkana professor Abdullahi Sheikh Mohamed Noor oo hadana hana wakiiladi ini una booga siiti sharaxaad dheer kabiina wala usuka sheekayow usuka duhowow taariikhda fog oo lahan mari afhuu maita dhaganka reebanka unbo dhaganka maika digil imarfla ideegaanad usu degow isii shal eeyin an may kale ka duwa boog may ku koobanya horta siyad cutub una ma yaraane kawaay boog may ku koobanya siyad kawaay oo kawaay kasta wal ku duwaasa may kamid ah siyadkas kawaay kawaay ka hadalaasa naxwaga afka mayka naxwana ma yaraane una doodhis yari an professorka madius eray bixin ku soo bi may eray doodhiska afka mayka ya kamid ah walaa ku duwa marka insha Allah booga maylaya google link iyo marku madahor galaana oo professorka usku duwo mahadnaq yari madahor meeray in hore horaanba ilaahay subhanahu wa ta'ala iyo mahad oo dhan sugnaati waan iska leh may mahad eedan bileeran in ka mahadiyay wadaaykay ibraahim isaaq ahmed huseen oo usii boogi la araay abwaanka af soomaaliga oo gudiga af soomaaliga qoreen oo hasaar yaasiin usmaan keenadiid 1970 oo aan masabare ha ku guuri yari ay kala mahad aan nagaa wadaaykay bar sare Umar Abdulqadir Sheekh Abdulrahman oo soon ee kalmay boogi lamaga bahi hal dor taariikh nolleedkii ee dhaxal cilmiyeedkii Sharif Saalax Maxamed Cali oo qoreen Mustafa Abdullahi Feyruus iyo ne Abdulqadir Noor Hussein Maah hadana booga kan ah aqriyay wana talaha kabi ay kala og mahad naga aray wadaaykay Abdulqadir Abuqar Sheekh Daalib oo soon isii lambarka caalamiga oo boog dheh la saaro olanka magdari ISBN lambarkaas kan u sii calaamadu tan ee hoos qoran waa calaamada caalamiga oo boog dheh laga targalay ISBN ay caawi aray Abdulqadir Abuqar Daalib marguma eray google diga meeray may ba shaabatay adunyada oo dhon ka faaftay in Soomaaliga Soomaalida iska af iska dhagan iska diin eta hadana eeda Soomaalida onko doodasa af Soomaaliga qaybo sheeshal gidisan sadan lahajido onbo af guriya iyadoo Soomaalida barshe liidas onbo haqraas lahajid iyo ku duwa yang matan kala haqraas may iska deey in walbadan ka aftiimi onbo jawaab ka bi su'aalo kasaabsan af Soomaaliga gaar ahaan af Soomaaliga lamaadis lahajidood umbo lamaadis af guru madiyad laar af Soomaali kan hada qoron ma hadri qoronnaad af guru wala af Soomaali laar guudan af Soomaaliga may ku koobanya may ma hadri af guru mayn af guru may iska yeen madun luqad Soomaaliyeed iska yeen madun may ka hadalayray in af Soomaaliga lamaadis af guru an kabuubiyin may iyo may tari i ma hadri iska afko waa mis shal gidisniin may mahadri iska afko waa mis shal gidisniin su'aalo wali horkooy meeray in professorka ama qoraaga meeray wali horkooy culmaada afafkaya hanban dhig doona hadii ilaahay era may ba walka afti meeraydana sooyaalka ama hajirowka umbo taariikhda af Soomaaliga guud ahaan lahajido is siyaasada dalka dadaalka lahangali af Soomaaliga abtagowshay ama qorowshay sababta sheentii in ummadu Soomaaliyeed oo boqolkiiba boqol muslim ayin qaadata farlaatiin iyo nay farti lugori wali nagati faa'iidadii iyo qasaaradii lagu dhaafay ama la ka dhaxlay sababta sheentii in hal lahjid oo mahadiri la araw shaleediye wadanka ka hirgala iyo nay dadaalka la hangari qorowka af Soomaaliga may tari umba mayka intaas ka bacdi meeray in qoraaga boogoon professor Abdullahi Sheikh Mohamed Noor Maylaya an isbarbardhig iyo soo biyo doona soo ogaana in lamaada af ama lamaada lahjidood af Soomaaliga an ka wubin ma iyo nay mahatiri iska afko ka tirsanyin in kala isbarbardhiga ma in ka adeegsaday lama hab soqoraal iyo nay dohowo eba marka an taariikh dheeraha ka doobi an qoraaga buuga afka Soomaaliga in qaybtis ama afka Soomaaliga guud ahaan ma bilaabatay 1800 tumay afarti 1800
siyad bogol isagaalkii yari kun siyad bogol isagaalkii bilaabti mayna ha bilaabay langla araw kontum barkadle yusuf oo magaash rasmigna ay sheekh yusuf alkoonayn oo ka bilaabay afka mayta oo arabi ahaan on qoro alif la kordhowey alif la hoosdhowey alif la goodo soo leeyay kontum barkadle madisaas ka bilaabay in qoraalkii farta mayka hadana kun saga kun siyad bogol tumi afarti hadana ay ba walka abtugay farta mayka Sheikh Awais Al-Barawi Sheikh Awais Al-Barawi hadan farta mayka wal qori oo soo wiil Carabi lay qori may qori markaasi de qasiidooyin oo adeegsaday qasiidooyin oo dadka in muslimka Soomaalida muslimiinta ah diinta ka deersiyo oo soo an fasir fadaw la ilaaha illa Allah oo Carabi ay tan fasir fadaw iyo may qori af Carabi ay qori la ilaaha ilaah kaleed ma biyaalo yar imadun af maayo af mahadir ma ah la ilaaha ilaah kaleed ma biyaalo illa allah ila abuki hawiin ma ilaah hawiin ma ilaah kale ma yaalo soo leey sheekh barbaraabi 1900 ma 1800 1800 tumi afarti aydi markaas ka badii mahadir markaas inay lungu doowaana bablak yaawo dadka may ka doow jireen farla araw kushiiti la araw af kushiitigina ma ka jirna ha qa'i'a magajirna afka kushiitiga afki hasb badali muddo dheer si aan isba bedelay afka kushiitiga luqad sidba ma waa dadaha dhax galay arabaha dhax galaas ama ma dhax galay in dad ingiriiska doowayeen dadaha dhax galay dad talyaaniga doowayeen luqad hasb bedelas dadka kushiiti ahaayeen afka fudula ee kushiitiga dadka ku doowayeen haday ba ka dambayay kushiitiga dadkun maayta ku doowayeen afarta iyoneeto oromada kushiitiga dadkaasu haddii dadka oromada iyo dadka afarta doosho a magajir qa magajir haan magajir kushiitiga hasbadeli maay hanagadi madu intii ma hadir lindeerna kushiitiga hasbadeli maay hanagadi maayti dad badan ha ka darsameeyaan reer guura umadan badan ayaan dareeri madu mahadiriya madu walaa ha gali dadkii mahadiriga madu may fadeena madu iyo intii afki qoran 1920kii oo haddii dhawe 1920kii wari ka dambay iyo hadan qoraalkii soo carabi leey iyo hadan far Soomaali ay qoray langla araw sheekh barbaraabi oo naladii gobolada waqooyi Soomaaliland ee lanka la malan ahaayeen hadana 19 taariikhda reedanka nagaday 1904 dadka walka qori far Soomaaliga may kamid ahaayay 430 lankii horey qori may ahaayay langla araw David Salt langla araw oo Ingiriis naladii iyo 1804 farta Soomaaliga qori oo qori farlaatiin qori markaasayti maaro korna ila hada mahadiriya qori imaaya qori inta magatir maam korna in kasto madas mahadiri ma ban jirre lugu doowaanay kushiid lugu doowaay maaro korne maaya la qori wali ka dambay hadan todobaad meedi la hadeeri lixda meedi 1906kii dawladdi markaas jirtay iyo ma iska daytay in fartun qorta hadana farti gudilun soobi gudigii afaf shal gudisana la sheeyay madun oo af mayka jiro af mahadiriga af mahadiriga sidii qayb shal gudisana walaagas ayin iyadoo walaagay balan qaadana iyo dawladda rayidka ku kuul dareysatay oo ku fashilantay in afka iyo madaas abtugta umbo qorta may dhalatay dawladdi xukunka military hayti maxamed siyaad bar 1969kii markii dhalatay isla markii dawladdaasi may bilaawtay 1970 lamadii bilaawtay in afka Soomaaliga iyo madaas gudoon soobida gudiga ay hoggaamiyay Sharif Saalax gudii Sharif Saalax hoggaamiyay lamba afalan diri madon lamba gobolada Lanshal diri lamba Walsheen oo ilaari oo uu qorodo korno afniinagada kor isla markii iyadoo markiiba nin iskaranna ayaa may dawladdi siyaad bar ka dhawaaqday ama xukuumadii military ka dhawaaqday oo xoog hirgiriday fartun haddii qoron oo mahadiriga iyadoo fartun mahadiriga ninan fiirina lamba dhawaaqshay ilaa Soomaalida badanta mahadiri leeyahay Soomaalida kulli Soomaalida maaya jirta oo luqado lahajidoon ka weyn tahay lahajid maara korno luqad way maay sababtoo ah lahajid maynagada kortee madii lis barbardhiga ma i mahatiri hada buug bak hadale buug may ka hadale isma is barbardhiga ha may ki mahatiri ma i mahatiri madii lis barbardhiga may kaaray boqolkiiba konton boqolkiiba konton walka badan ho mahatiri badada lahjida naga samayga ho boqolkiiba konton is barbardhig naga dana lamada lama loo qodo hadana madii una fiirina waa may ba inta badan ta kaalana
kun isagaal boqol iyo toddobaatan shantii mahadtirigi hoglig hirgeliye may fiirina dhawaaqa oo lanka afshaaka baa luuqad madi la qoro may la fiiriye lanka wali gudoo dhawaaqshay ilaan may qoromee horta buuka qoromee wali maskaxdaha ka maaxada qoromee wal maskaxdaha gabana ma qoromo ada madi doowaasa doogana dhawma innamaade may warsha inta badan ma innamaade shoran shor ama shaqal anyaal kaaso ee ya xarafka ya may shoran shor annagade xarafkaas ya madoona shiblinagade madoona shaqal annagade markuus shaqalka nagadow maduus shaqal nagadow madi usa shibli ku horay shaqal nagade madi usa hortis shibli mar shaqal nagade madi hortis shaqal maron shibli madi hortis shaqal maron mayna madi hortis shaqal mar iyo maynagade shibli nagade us madi hortis shibli maron shaqal nagadeedan midalan ayo madi aras lama shaqal ka hormarti iyo anagade shaqaynagade shiblinagadi ya anagadi ayo midalan lama madiartan minga ka hormari oo shible usoon maynagade shaqal anagade madumaynagade yanagade of cool ahda sayti ormas ya way walkas doog mayda man dambooye un may ana lama un may dambooye ya dambooye maynagadaas ya daasanagadaas ma fiirsan dawladdi orayd ka haydi madun dhabaaqadaasi ma fiiran madun buugun may sharaxee waxyaabaha dhan sharaxee buugun may ka jireen naxwaga afka mayka ka jireen naxwana may laare doodis doodiski buugun ka halaasan buugun may ka jireen agal lagameedkii laga dhagamay oo soomaalidi maridi lahaydi waxyaabihii xadaaradii hor unuma eraane abka deereen yelaare abka deereenkii dhan ka jir buugun mahmaayadiisa ka jiran may ka jireen agalkii laga dhagamay haddana buugun mayli mungoon ah is barbar dhig may mahadiriyale lankasta mahadiriyan aan faadan iskoole la ka dhig karo mahadiriga may iska bar dhigay mahadiriga naftii meedan ka jirta geeg in may ta baradan sababtoo ah wadan kasta may ka faanay luqad badanaan wadamada adduunka may ka faanayna ana wadankay meelan gudoobay afar lahjood ama afar luqad aan gudoobay yelare hadaadii dawladda arta af mahadiriyale qore nasiib dori keta may baahanta naftii ba wadankay may ka qormaase lama luqadood may mahadiri may jiree luqado kala oo unan baahan naftii in la qoro hadii may la qoro may ma hoos qoyeen luqado badan hoos qoyeen garaga hoos qoye tuniya hoos qoyeen jiidi hoos qoye barwaani hoos qoye afbaraaba af qoromo hadii madiyada afka mayd ada barata qorni una hadii may soo binay madi taariikhiyahanidi hadoon ka sheekeyni ka bacdi may soo binay fikirni dhalinyaradii una may soo binay WhatsApp yadoon oo social media may ku soo binay gruubiilka barado afka mayga lamada kontumeeshan de bilawni hadoo lama kun 20 gali rooga shan sano gudaasho dadkii wana barni geega shan kun li kun deereen tiradiyo iyaba macallimiin ah dowlad si barooyan may jiree group la araw ku taabta afka aayow fidiyan ku taabta dhamaantii dadkii inta fadhiya dad boqolkiiba lixdun ku taabta afka aayow walaad inta fadhi kulli qoraayaan walaad inta fadhiya dadnigu weer haan qor kulli qoraayaan farta maayta qoraayaan may leeyeen dadka bulshada farmay wax jira ma aha si loo qoro ma lahan madini badati oo aaytantii iska fagiina fadna ilaan dhalinyaradu may dhigdaayaan jaamacado muqdisho dhigdaayaan may leeyaa af afkaada af soomaali ku hadal heekan gudoway af soomaali ma aha af soomaali haduu yahay waa kaasay qor